yala ye ho yala ye ho ye ho yala ye ho yala ye ho yala ye ho ye ho yala ye ho yala ye ho yala ye ho ye landa ga hola ha kuno la ayi yaduga ligiyo turqada u barta ugu lihi rone lama law shahay rar sada la rida chilale landeerta lo so dabiyo xariga lo labe lubana ka hof qodan ma ogaalunta lo xiray marku luga hasare suryadu lagi kusi saaye idin kuna la ayn baatihin taliska litowe afkaad luun kuleedaha yan faqaaliqid laantede nurkaad hurisay maantu sidii lambad ku yahay lallaabada ku haysaa wadnaha laydhka baaxayaaye sidii qaalin layliyaa haddaad lamal lagdaynayso la xawdiyo xanuunkaad qabtaa wuu ku laasimiye lahankaaga sawdigaan hurdada ladii kaarayn maho laakiin wax baadan baad lahayd laa qiibaa hayne lagaad baraatay laabtuu ku yimid la qanyaadisiye labxaashada hadaadka oo goshahay libin la'aaneede inaad lulaato waa lagu arkaa loolankii horaay laydaa ku siidatee inaad libi dhaamoyaane meelaa taloo kasoo leexisiyo labaari ka dheere luqmaadiyo anfaacadaad cuntaa laba qad weeyaane laylkiyo lufaada waa adigaa ligan habeenkiye meelaad lugaa hasarta u daraan limbashaa tahaye malaa shacabkii aad laysay baad la qaaniis moodaay labdiintiyo lugooyadaad qabtaa laygu boog yahay waddankaad ku laalaabatay eed lihiidaa moodayse laydii wardheeriyo dhulkaad adigu lamaadey qabridaare laabadiisa dhinac lulashaadi beerta lalaysta geeliyo wixii loo iyaa meel jooge dhagax buur wixii subag ligligaan lagugu siinaayey laaluus bilaashiyo waxaad gibirka lifaysay luli kuma harin laaga hadlabka qoodatene laad kugu warfeece wiilashaan labashaa aqooni lallaasi beeniyo kibradii way ku luumiyeene haddaad laa cisdheertahay goday mad la laaba keente lufluufkiyo askaarahaad waddaa libin ma keenaani laba saac markii laysku riiday gumacaan ka leexan inay kabaaha la laabsadeen ma aha laakiine larkaasiyo larkaasay baqahaa diidisu laabeene weli leexadiibaa ku taallaantay jaabiyeene wax la laayay iyo sawbad lumay labadaa un maho awr laacdamayaa hadduu soo lug dhiigi waayo markii xariiga laagu soo lagduu la cisaasiyaaye adigana lurkuugu soo socdo laaban baa badane
Wid la laaqinaysaay waad la bannaan tahay. Waad leexleexanaysaa sidii laan lukow lahe. Sunbaa kuugu laaban raashinkaad liqaystee dhahdaaye. Waxbaa hadalkuyuu iga lumine waxaan ku soo laabay. Weligii nafsuuma liidata liidata qaniine. Ummaddaad xaqoodii liqdeen yalla xaadisadaaye. Iyagaa lihiin xumaa ku badaayiinay ku leefaane. Haddaad liidataan hooy waxaad laal aqsaateen keeno. Haddaad liidataan hooy waxaad laal aqsaateen keeno. Haddaad liidataan hooy waxaad laal aqsaateen keeno.